أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد واركا صباحنمي أعلن سيدة ميديا يوا صباحنمي أربعة خوضة بحساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي التاليه نبسوك الدداني اللي يقار كميدها إلى الذي ساقرح حوكاً لغو الدلي وراركي يغو دنبيا ياكا صباحيا ففاهينا كالدوان ايا وحا لغا هلا ايا قسارة كدا شي خرح كدا عاي قدها الدقم الدداني اللي يقبل كبنادر كاس او قيستي قسارة سوق جراد ما شي داوع خرحا ايا لغو صورم ايا ان للا بيكس دي قاري عبد بلا اهي اولا سعودي تاليه نبسوك الدداني اللي عبد شكور راقي عبد ياري ايا اسكر او وطي ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkani qaraxa ahi ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah kadib markii ay miinadu haleeshay gaarigooda gabi ahaanba u burburay sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in xilligaasi taliyaha nabsugida Daniel Cabdi Yare iyo ciidankiisa la socday ay howlgal amni xaqiijin ah ka wadeen duleedka magaaladaasi dhinaca kale kooxda ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi waxaana ay shaacisay inay ku qaarajisay taliyihii nabsugida Daniel oo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale 12 askari oo ka mid ah ciidamada ilaaladiisa ay sida ay hadalka u dhigeen ولما جرت واحد الرسمي ايو كسو بحدين عصراكيش اللامها امانكا او كو ادن قرحاسي اي وحي لده كسو قارتي عيدا مدى امانكا ويرار كاني ايو كسو ادايا ايادو مالما كهر قدومي هم مامول كدايني لما حمد ابو كرجعفر او وعدكو مري انو لدقا لامي دونا كان هرتقي دونا كوحاها فلوكا امان داريدا ايكا قيستا ديگانا ده هو سيما ددق مدى دايني qaraxani ayaa ka qayb noqonaya falal amaan darri ah oo maalmihii u dambeeyay ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho kuwaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorsheysan intaba si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa ku faantay in taliyihii nabsugida ay qaybta Daniel gabi ahaanba iyo 12 askari ah halkaas ku qaarijiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u mahadnaqayaa Allah subhanahu wa ta'ala oo maanta nagaarsiiyay guushaan taariikhiga ah iyo mira dalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortagay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku asteysan aragti fog aqoon durugsan dirnaan wadaniyad ilaalinta amaanada umada iyo difaaca dalka iyo dadka waxa guuleystay xaqa waxa guuleystay sareenta sharciiga guushaan waxa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dawladda ay doorteen mar walba oo ay shacabku ku midoobaan wadaniyada una midoobaan difaaca dulkooda waa kan maanta oo kala ah oo aan ku joogno guul no soo wada hoyatay waxaan u mahadcelinayaa maxkamadda cadaaladda adduunka oo u heelisay sareenta sharciiga xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo marxaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ waxa bogaadin mudan baarlamaanka isteedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaray taariikhiga ahaa kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysano kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay iyagoo meel mariyay qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr waxa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya sidoo kale waxaan amaanayaa ama aan amaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareenadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeena oo ay ugu horeeyaan abukaat Muna Sharmaan iyo Allah u naxariistay Injineer Maxamed Umar Saalixi oo aad iyo aad ugu haminayay ama xamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado miraha dadaalkii uu galiyay kiiskan waxaan idin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahab ka galeen taariikhda dalkeena
أين تصال النول ويهين جيلش صوص عضة أيجو كسفوا بي دفاع تنها قرن كولا تتك يدولة الصوماليين مرنا بما إلا ودونان حلك سنم ذوده يه فنانت أي موجين قريقة ندي يه خبردي دنك شرعية شركة فولي هوك كراهان قرن ندي كراها بول ريشلر بروفيسور فيليبي ساندس بروفيسور ألين بيليت ألينا مارينو يو قدام بين إدوارد كرافين أو دولة فدرالك الصومالية ووكيلتي متلادة إيوه جيدينتا شرعية دعوذين وحا إينا معنا مدن قدقة دولة فدرالك الصومالية حر إيه همينبا وتاقنا لصعودك مامولك إيوه اسكو حركة دعوذين إيوه قامناي رئيس وزارة كوحيينك حكومة مدن مهدي محمد قوليد خضر أين كم دهين تنجريه هراء دلكنا وفدي بروكسلس تنجري علي سعيد فقي حراليه هراء دلك أفوكات أحمد علي داهر إيو حراليها هاتن قريقان سليمان محمد محمود قرين حمزة إبراهيم عبد الله تنجريه هراء قرمد مدوبة مدن يوسف قراد عمر إيوه دنجريها هاتن مدن أبوكر طاهر عثمان أبوكر بالي دفاع هانتيدين قرن ما هين وحفوظ مركي لأيغو إن أنا هاي داد يدولد لدالة دعاية ظروفه آدياد وادك كان سوى كبانايا سندا بدن أو بربر يدولد لآنا هدنا كوشقية تاقيرة ودنياد إيوه isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed taasoo nasiisay dhirigelin iyo awood dheeraad ah oo aan ku ilaalineyno ama aan ku wadeyno halgankeena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin tan iyo markii la doortay waxa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed amni dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dawladda Soomaaliyeed dhabaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee adduunka saddex bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeena iyagoo gudaha dalkooda kasoo abaabulay urro siyaasadeed oo ay uga dal lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calansida media ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka, khilaafka Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo Galmudug, madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble khilaafkooda dardargelinta ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga kasoo dhiibay calansida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsantihiin dadkii horey u soo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida media saddex daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marka xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.